dagaal ayaa mar kale dib uga qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee iska soo horjeeda hubka noocyadiisa kala duwan. Dad shacab ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen weeraradaasi. Qaarkood xaafadahooda ayay ku sugnaayeen, halka kuwa kalena masaajidadu ay ka soo baxeen. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa BSF ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkaas siyaabooyin kala duwan uga hadlay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga oo sheegay in ciidamadoodu wax xabad aysan ridin ilaa iyo hadda, balse ay jiraan ciidamada BSF ee ka amarqaata taliyihii hore xilka looga qaaday ee Diano ay hubiyaal ku garaacayaan xaafadaha dhowrka ah ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa tilmaamay in wadahadallo ay diyaar u yihiin lana joojiyo xabadda si looga baaqsado dhibaatooyinka dhimasho iyo barakac ee ka dhalan kara hubiyaasha iyo hubka kale ay ku garaacayaan xaafadaha iyo xarunta gobolka Bari. Ciidanka sidii weersaasa ugu wadaan ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin ciday doonta ha noqotay cid aan iyaga markaa la dagaalamay. Askari dhufays ku jiro, difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo, xabad uu kaga jawaabayo mooyee inuusan xabad kale ridi karin. Ciidamadu sidii bay amar qaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistemka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay leegta waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taalo. Ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala, rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka ayaala, suuyadii iyo tarasatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaalaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Haddana saasoy tahay turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno, maxaa yeelay waa shacabka iyagii mas-uuliyaddu naga saaray. Aanu u dhaaranay arrinta annagoo xeerinayna baanu waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooska u timaado uu kaga jawaabayo mooyee inuusan xabad kale ridin. Waxaan rabaa marka waxaa nala soo xiriiray isimo culimaaudiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay maanta saakayna waagu markuu baryay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qawlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu nidhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qawlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan iyagaa u baahan in lala hadlo. Anagu garyigil baanu idin nahay, anytime aan noo timaadaana diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay, annagoo mar walba xiriireenna una tureyna shacabka iyaga. Dagaalka ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday ilaa iyo dhowr ruux oo ay ku jiraan mashaayikh ama culimaawtiin, waxaana ka mid ahaa Sheekh Xuseen Mukhtaar Afrax oo si weyn looga yaqiinay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kana mid ahaa culimada tafsiirka qur-aanka ka akhrisa mid ka mid ah masaajidada ku yaalla Boosaaso. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.